وحلالي وحس فهنا نقارنين ما شرتو نوع العجها الغصة سبتو براي بريقة قاتنا ميه هدي حكومة دو بنتا في كيسينا هسوا عديستان سوشيال ميديا هسوا دكان هيجو سوا عديستان أنا كيس كيجي برتي وي تاجي هاي وحن ربعنا هل كان كعديو إن أرنتي دي مدة بدن عن سوقي إن جدونكو فسحان ويهور استاجين ويكور استاجين واديدين صدق هذا جدونك واديدين وحير هذا وعلى جم رئيستي كده وحن هذا سفر شقة ومريكان كا وكندا oo hay'ado badan oo international ah oo khuseeya arrimaha dumarka iyo sida loo horumariyo siyaasadooda ayaa nasiib u yeeshay wax fiican oo ka soo gaaray waa soo noqday kadibna xaliir lagu siin maayo marka maadaama la sugeeyay inaan hadlo de hadaan baarlamaanka hortiisa ka hadlo iyo hadaan albaabkiisa horteeda ka hadlo hadal waa isku mid marka afka aniga dhoobo laygama saarin laakiin waan jeclaa inaan sida saxda ah aan meesha u soo bandhigo cabsi ay qabaan bay ii diideen gudoonka marka mareykan aada waxa la soo galiyay dacaayad walaalahay xildhibaanada loo sheegay ha waxay heetay waxbay qaadato xukuumadda fahantay waxa halka ka cadeynaya shirkan jaraa'id inaanan xukuumadaas wax isfahana een maxaan ku raahdaa iyo dawladda iyo gudoonka wax allaali wax isfahanaan u gaarnayna ma jirto nooca lacagaha lagu sasabto ee bribery-ga qaatana mihi hadaan lacag qaadanayo markaan joogay Angola ayaa waxa la isoo baldhigay intaas oo lacag oo kala duwan oo malaayiin baan qaadan lahaa marka anigu nooca lacagaha lagu sasabtana maahi waxaan halka ka cadeynayaa inaan anigu wax haba yaraatee een laysiye jirin ogolaana aniguna hadii la isoo baldhigay hadii kalaba aan qaadanaynin waxaan halka shaafinayaa umada Soomaaliyeed waxa laga yaabaa tuhun inuu jiro tuhunkii baan ka saaray hadii xukuumadu banta fikisayna ha soo cadeystaan social media ha soo dhigan ha igu soo cadeystaan aniga case-keygi bartii wuu ii taagan yahay xuquuqdeedu waa u dagaalamaya meeshay doontaba hayla tagto step by step baan la dagaalamaya insha Allah xuquuqdeedina waa soo ceshanaya sida mid ku hareysana mihi intaasan rabaa inaan cadeeyo dadkii u maleeynaaye in aniga dhuntay ma dhumanin shaqaan ku maqnaa safar shaqa oo muhiim ah oo xuquuqda dumarka caawinaya iyo tababaran ku maqnaa haddan waa soo noqday bartii bayna iga socotaa insha Allah maalin walbana way update gareynaya hadii Ilaahay raado intii taageertay intii ii duceysan waan u mahadsan yihiin aniga gudoonkan way isugu kaayi jirtaa meel u baan u kala baxeynaa wasalaamu calaykum raxmaa